magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa maanta ka socda mudaharaad waaweyn oo ay dhigayaan qaybo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaaladaasi oo ka cadaysan kufsi loo geystay gabadh yar oo daadeed lagu qiyaasay 12 sano jir. Walaal macaan gabdhaha Soomaaliyeed dhacdiyad badan baa lagu hayaa. Walaal waxaan idin ka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday waa gabadhii labaad bisha gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idin ka codsanayaa walaal dadka ragga Soomaaliyeed nimanka saa noo galay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabo walba wuu ogyahay, wiilkiisa saqajaanka wuu ogyahay. Gabadhaadeeda lagu sheegay 12 sano jir oo maalintii shalay ahayd lagu waayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka meydkeeda laga helay albaabka hore ee gurigooda oo ku yaala xaafadda Siinaye ee waqooyiga Gaalkacyo. Caashe Ilyaas Aadan ayaa shalay subaxii la waayay mar ay adeeg u doontay suuqa, waxaana tan iyo xilligaasi laga baafinayay idaacadaha maxalliga iyo baraha bulshada sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskeeda. Meydkeeda oo la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkay calaamado muujinaya in si xun loo jirdilay iyo weliba in lagu sameeyey kufsi sida ay cadeeyeen saraakiisha caafimaadka ee baaritaanka ku sameeyey. Gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa haatan ka socda mudaharaadyo ay dhigayaan qaar ka mid ah haweenka oo ka cadhaysan dilka loo geystay Caashe, isla markaana dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo dadkii waxaasi sameeyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug ee Puntland Axmed Huurse Xaashi ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba maalinta biriya la fasaxay xarumaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo si loo muujiyo dareenka murugada reebay ee dilka gabadhaasi yar ee 12 sano jirka ahayd.